الحمد لله رب العالمين شغال سفيا عنه حوله ووسعته بلوغي ده سوي وحين سوي جيران صدح قيبوت بيهاين لما قيبوت هذا لسمين ايا وقيبتا سقال كتنة وقيبتا لبي يتوان كتنة وقيبتا هذا انتاقين هاي نبا كوكو بدن لسمين ايا ويا لبي يتوان كتنة ويا هاي قيبتا شين يتوان كتنة ان شاء الله تعالى وحوي مركا الله بهذا الحلو وذا لقاري لسمين ايا ايا نبر يربا لوقبا هاي هاي وحاكلو لسمين ايا كالساريد يدقى حواوين شبك دقى حبدل وبوحين لها بالكالساريا oo loo kala saaraya ilaa iyo shan qaybood loo kala saaraya qayb la shiidayo iyo afar qaybood oo badda lagu buuxinayo hadda waxa ka socota badda dabeyl baa ka socota dabeysha markay istaagtaan insha Allah ta'ala waxaan rajaynayaa in sidii jeneradii shaqada waday ay noo sheegeen in shiftiga la badin doono oo laba shifti laga dhigi doono lana buuxin doono badda insha Allah ta'ala habeen iyo maalin la buuxin doono shaqadana sidoodii gaabki galay dhamaystiri doono insha Allah ta'ala wixii intaa ka dambeeyayna aan rajaynayo shaqadu inay dardar fiican ay qaadato halkaas ay shaqadu maraysaa alxamdulillaah rabbil caalamiin guul baan rajaynaynaa ilaahay mahadis ilaahay baan mahadis kale subxaanahu tacaala dadka bini'aadamkan waxa weeye haddii ay wax isku dayaan oo ay qowl qabtaan hawshaas haday daacad ka yihiin waxba uga soo baxayo hawshata waxay ku bilaabatay si yar oo saalan oo riya ah oo fikir dad ay isugu geysteen buu ku bilowday haddana maanta waxay maraysaa meesha sayada oo 440 mitir badda gudaheeda aan maraynaa dhagxaanta idiin muuqda dhinacyada ka muuqdo gadaasheeda ka muuqdo horteeda ka muuqdo oo runtii qofka markuu arko uu la yaabayo sida ay wax yihiin iyo hawsha la qabtay waxa soo dhaw waxa weeye waa isku tashiga dadka isku tashadeen iyo garab istaag Ilaahay subxaanahu tacaala uu garab istaagay oo waxa weeye Ilaahay uu fududeeyay hawsha tan uu ku ilhaamiyay dadka bini'aadamka haday wax ku tashadaan waxa weeye cududooda isu geystaan iyo aqaloodu isu geystaan waxa soo baxayo waxan iyo wax ka fiican baa soo baxayo ummada Soomaaliyeed guud ahaan waxaan leeyahay waxa weeye inta aan ummad kale ka sugeynay inay hawl noo qabtaan ama dhulka naga noo dhisaan waxa ka fiican inaan dhulka naga aan dhisanno xoolana waan haysano ilaahay xoolo wuu nasiiyay alxamdulillaah aqliga lagu nasi lahaana ilaahay wuu nasiiyo lagu qabsan lahaa inaan aqligana dib u soo celinno maskaxda waxaa naga gashay oo kelita shaqo marka la qabanayo shaqadaas inay dad ajnabi ah noo qabtaan ama ha ku bixiyaan dhaqaale ama aqoon ha ku bixiyaane inaysan shaqadaas aysan qabsoomin baan hore u naqaanay laakiin hadda ka dambe waxaa muuqan doonta haduu la yiraahdo in shaqo walba oo la qabanayo caqligeedina ummaddu ay leedahay oo la qaba lahayo xoolihii lagu qaban lahaana inay hayaan aad waxaan ugu boorinayaa dadka Soomaaliyeed waxa weeye inay ku tashadaan waxa weeye xoolahooda iyo aqoontooda ay ku tashadaan ilaahay abuuray oo subxaanahu tacaala ka dhigay muslim ka dhigayna ay garabsadaan hawshaas ayadana waxa weeye ay ku dhaqaaqaan waddankana runtii waxaa laga dhigi karaya adduunka meesha uu maanta gaaray baa la gaarsiin karaya ee meel kasii fiican haddii nin walba waxa uu qaban karayo uu qabto rabbi isagoo tala saarayo wabillaahi tawfiiq asalaamu calaykum waraxmatullahi